sidee is leedahay marka in looga bixi karo xaaladda cakiran ee dalka iminka uu wajahayo? Arrintaas waxaa looga bixi karaa wixii muddo la dalbanayay oo ah doorasho inay dhacdo. Waa in si deg deg ah xaaladii doorashada ee laga wada hadlayay muddada dheer lasoo gabagabeeya oo lasoo afjara, dadkuna doorasho aadaa xor oo xalaala oo la aqbali karo. Caqabadaha sida joogtada ah oo madaxweynaha muddo xileedkiisii dhammaaday uu doorashada ku hayana waa inuu joojiyaa. Mustaqbalkiisa iyo masiirkiisa iyo sharaftiisa waxay ku xiran tahay wixii dadkan ku heshiiyeen inuu ixtiraamo doorashadii, in si xor oo xalaala loo galo oo caqabada ka daayo. Wixii la tabanayo oo dadka la tartamaya asaga ay tabanayaan si tartanku xor iyo xalaal u noqdaan, waa in la tixgeliyaa oo la aqbalaa oo wax laga bedelaa.